liba bisha way jiray la kan keran markii soo baarlamaanka galay lama af inuu soo kasto lama af inuu soo kasto marka hadda wuxuu soo dhaxay hadda baarlamaanka Soomaali dadka ha galo muftir dhowba dadka maxaa jiray han galo hadda qof may lan kasaw in haddi lan kasaw in iyo ha ka darsadan lan ka oo may ka ee u galaw maxaa jiray may bin soo kasto haddi laakin aad aan kasaar haddi laakin aad kasaas in nagaadan haddi taas intirna way buuha oo baarlamaanka miska koy madan yuro bay argaasayeen af ingiriis af jerma af fransiis dad kadoo sidiin af yeesh koya markii shaqo koya way buu lan kas af shee kadoo way laakin markii lan kas af shee kadoo way buu lan kas way haysteen aalad oo intan ka dhigin oo dhiga soo galo daw oo qof ku khudbeeyo qof kale af shee han ka turjumaa markaa marka aan way codsaday la xataa dadka oo aaladaas xataa intee la jeeyay baarlamaanka Soomaaliya dadka Soomaaliga ay af Soomaaliya halu taasoo ku tagay af Soomaaliya lagu waayay xataa hadii lan ku maxaa jiray oo san ka saana afka mayk ah dhiga in wal ingiriyo oo aalad ay isku dhigin sida oo linka tarjuma u lan qol lamaad af qasa oo dad si ay u soo jeeshaan meel oo sab dhiga galbo saas afka fahmo laakiin lan ku mayk ah way ku codsaday la hayay af sheena inuu isku khudbeeyo taas waxa la qotanaa marka Lancaster in meelis roo ku dhaqaaqo oo afshii soo maray marka dhaqaale haati iyo siyaasad haati qoraal haati iyo afri haati intaas oo markii la istaashay dumar qoraal la horumaray ka en ed ed am martinta dr mandore en maykalo qosaray may xiriir ila tiin hadii atiin saxaafada arlaadi saxaafada digi dumar may xiriir okay in مثلا هدي الاربط مثلا بيدو نيوز ايجنسي هدي الاربط مثلا امانوري هدي الاربط هدي الاربط ان ماي تي في ماي تي في وين بقى يعني من صوت نيابلس بدون امريكا كيا ان بيدو نيوز زور قدجنت امانوري زور قدجين سجين وين بقى اسكنا قدين خلاص كما قدين way in raayi kala ban degmeeyay in wajiga television kala am kale in website kala oo arlaan iyo leen oo sidoo kale isha bayda oo kale way jira in bayda oo meed iyo jirta ee wajiga ay jirta riiga ay jirta ee bayda oo time times oo australia ay jirta marka luuq ay jirta in haddii kor way jirta in un dhamaantay oo xiriir ee teleconference kan uga dhigay oo mu fadani in un soo biro in ur house somali democratic journalists union kadowa hawkeeyay imam maahir in xiriir oo in sheegada ee noobada dhahay oo wararka aan iska gudbiyo in uu dhaxmar waa wada shaqeyn in uu dhaxmar tooda wada dawaani jirkaan ka jirto waqti dhowr insha Allah arag doonto ee dadan mahadsanta doktor amandore madame dek alka suganto wadanka maratka maradkan duway adoo janskan ama fursadan ay adan ka faa'iideysanaysa ay inta ku salaam maso aan ka hambalinayso in runtii waalidkay iyo walaalnimay ku salaamay inta way karo meel ku salaamay dhalinyaradii oo dhantaa iyo dhawaantii digil ee meel fara ee aqoon yahanadii oo dubay degan salaamay